agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka dr maxamed abdi xirgeeyay ayaa maanta daawooyin caafimaad kala wareegay hay'adda caafimaadka adduunka daawooyinkaasi caafimaad ayaa loogu talagalay in lagula dagaalamo xanuunka faafa ee duumada ee ay keento kaneecadu waxaana madashii lagula wareegayay daawooyinkaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday hay'adda caafimaadka adduunka xafiiskeeda magaalada hargeysa iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday hay'adda caafimaadka adduunka waxa ayna ku dheeraadeen ahmiyadda ay daawooyinkani u leeyihiin caafimaadka iyo waxtarkooda iyaga oo ballan qaaday in deeqdani aanay ahayn tii ugu dambeysay ee ay sii wada doonaan some few items. This today is insecticides, which we use for control of malaria, mosquitoes. And this does not only control malaria, but even some of the virus that we get in this place. Mm. So it is our pleasure, first of all, to introduce our technical officer, Dr. Abdul Karim, to give us the details of these items that we are handing today before we can sign. Waxaan halkan isugu nimid inaan ku wareejino wasaaradda caafimaadka oo markaasi uu hoggaaminayo agaasimaha guud dr xirgeeyay goobjoogna ka yahay markaasi oic office dowladda somaliland dr sandani item aada muhiim u ah oo baryahan baan sugaynay oo ah markaasi bahasha la dhaha insecticide-ka taasi oo inaga caawinaysa la dagaalanka xanuunada markaasi ku fida kaneecada sidii kii berigii dhaweyta markaasi aada inoo soo galay dhengugii iyo chikungugii laakiin inta markaasi iyo malaria oo iyadana markaasi xanuunka markaasi aada baqdinta badan ugu haya dalka inta kartoon aan ku wareejinayna waxa weyna halkan goobtan waa 26 kartoon kii walbana waxaa ku jira markaa 135 saajad markaa waa amount aada u fiican laakiin ma aha markaasi kii ugu dambeeyey wax weyaan waa wax soo socda waa safar markaa waa hordhici kani in ka badan markaasi iyo qaabba baahideennana waxaan ku rajo weynay markaasi inaan daboolo oo aan keeno markaasi sidaan awalba markaasi aan u keeni jirnay ugu dambeyn agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka dr maxamed cabdi xirgeeyay oo halkaasi ka hadlay ayaa la wareegay daawooyinkaasi ay ugu talagashay hay-adda caafimaadka adduunka waxa uuna ka waramay sida ay daawooyinkani qayb weyn ugu qaadan doonaan dadaalada wasaaradda horumarinta caafimaadka ay ugu jirto la dagaalanka iyo xakamaynta xanuunka faafa ee kaneecada runtii muhiimad weyn bay noo leedahay maanta waqtigan inaan la wareegno agabkii lagu buufinayay kaneecada saad la wada socotaan muskiitada ama kaneecadu waxa weeyaan factor ama waxa weeyaan cudur sidee qaada cudur cudurrada ay keento kaneecadu waxa kaloo ay qaadaayoy fidisaa kaneecadu cudurro kale oo aan kaneecada ahayn amba aan duumada ahayn cudurada fidisa waxaa ka mid a chikungunyaha waxaa ka mid a dengue fiifarkii yellow fiifarka waxyaalo badan oo aynu usoo joognay ayaa runtii yaa jira iyo kuwa aynaan usoo jooginba waqtigana waa waqti runtii ah waqtigii ay dilaacaysay kaneecaduyo biyo badan iyo roobo badan oo raxmaadkii ilaahay oo meelo badan ka daayay meel walba waxaa jiifa biyihii biyahaasi waxaa ka dhalanaya kaneecadii markay dhalato kaneecadu xanuunkiina dadkii waa uu ku jiraa qof bay qaniinaysaayo xanuunkii bay ka qaadaysaa qof kale u gudbinaysaa markaa runtii waxaan xilligan dee aynu filaynay oo la filaa mar kasta oo roobabku ay sidaa u da-aan inay bataan xanuunada ay keento kaneecadu ama ay ka mas-uul tahay kaneecadu ama xanuunka malaariyada ama duumada ahaato ama jikigunyi ahaato ama xanuunkii kale dhang fiifarkii ee beriga dhaweyda xumadda ahaa ayna soo maray haatee si aynu markaa uga hortagno xanuunadaas oo dhan waa inaynu la dagaalannaa kaneecada iyo dhalashadeedii iyo inay kaneecadu si weyn ugu fido gobolladii dalka la dagaalanka kaneecada waxaa ka mid a in la buufiyo kaneecada buufintuna waxa muhiim u ah in lagu buufiyo sun
loogu talagalay inay disho kaneecada isla markaana aanay waxba yeelin deegaanka iyo dadka midna marka waxaan la wareegaynaa waxa weeyaan suntii aynu ku dilaynay kaneecada ee ku haboonayd inay kaneecadana disho deegaankana aanay wax yeelin dadkana iyo xoolahana aanay wax yeelin taas oo ah deesul la soo hubiyay oo hadii wax kasta la iskaga buufiyo waxay keenaysaa inay deegaankii wax yeesho marka suntii ku haboonayd runtii ee loogu talagalay kaneecada iyaynu kala wareegaynaa hay-adda caafimaadka adduunka waxaanu bilaabi doonaa in markaa kambeyno la bilaabo buufina oo lagu buufinayo meelaha ay ka dhalato kaneecadu iyadoo ay u qaabilsan yihiin qaybta duumada ama qaybta kaneecada ee wasaaradda horumarinta caafimaadka runtii aada iyo aada bay muhiim u tahay inaan maanta la wareegno agabkaasi aada iyo aada baan uga mahadcelinaynaa hay-adda w h o ee wada shaqeynta diiran ee muddooyinkii dambe aada usoo kordhaysa ay la leedahay wasaaradda horumarinta caafimaadka iyadoo muddooyinkii u dambeysay aada arkayseen inaanu agabyo badan oo kala duwan halkan kagala wareegaynay kuwo badan oo kalena aanu filayno inay ay keenaan oo ay kala shaqeeyaan wasaaradda horumarinta caafimaadka aada iyo aada baad u mahadsantihiin hawshaasaan la wareegaynaa 26 kartoon oo midkiiba ay ku jiraan 130 baket oo ay ku jirto dawada loogu talagalay kaneecadu aada iyo aada baad u mahadsantihiin waanan la wareegaynaa.